مناسبات الأول وقع عليه مسار يجيف عاقل خضر يجيف عاقل داود سعيد وصندلة عاقل لما كده حلي أبيه أيام مناسبات على مسارك وساك كده عدد هتل مصر مجلة بربرة وحكة سوقيب قلي وسيرك حجين كوسارة الرماه جدها ماير كمجلة بربرة قدوميها قبل كساحل حل بنا كم إذا قلها وكيل هذا حل بنا كم إذا قلها جورت ذا حل بنا كم إذا قلها دكان كيدك مذا بربرة عقار صراديين هوان تربضن دلنيار سياسيين يهال دور كل دوان قبل كساحل وقالت ربضان وقورينتي هذا الله الكاسي كسو جيدي وحي إلهي وقبرين انشيف عاقل كالعصوب يساندلا دا بيهي كان نحل إنو حل كاسي وفضي ديو إيقو دردارنا هالكاسي وقا جيدي إلهي وحين قبرين عكينا بعيدات كيسية دقنادي سيدقان كيسية دل كيسية دولتي سامفا يوليس هيرون وشيف عاقل كي بون إيقيب يوليس وكامل حالا بيالها غير يوليس ودبيالها عمر تبيل كامل Soomaalidu ninka meel bay taagtaa halkaas aanay dhigtaa sida uu soo agaasinteen sida uu ga soo shaqeeyeen sida xilka u saarteen ula shaqeeyay u dhisa ee wanaagsanayd ee nabadaynta ahay ee beelaha ahay ee abaa uu qaba jiray waa soo gaadhay oo waa si wanaagsan tahay halkii ka siiyo Ilaahay uu xilka ku asturo abii konta sanado ku talinayay waa taariikh dheer aan laga gudbi karin arayna waxaan u leenahay xilka lagu calama saaray ilaahay ku wasto geeyo wax kaleen oo kama baahna qof walowna marka salaada tugato oo ducay cadaalad sameeyo oo xilkana ilaahay u fududeeyo waa calama saaray Umar Jibriil oo dhan iyo hambaliyo hambaliyo mas'uuliyiinta iyaguna goobtaasi ka hadlay waxay ballan qaadanayeen si buuxda ula shaqeyn doonaan chief aaqil khadar chief aaqil daawud saciid oo markii labaad lagu calay masaariyo magaalada berbera aaqilkaasi wuxuu hoggaan u yahay shan beelood oo walaalagu hoggaan u yahay waxa uga hooseeya saddex aaqil hoosaad baa uga hooseeya afarta aaqil iyo shan ta beelood ayuu hoggaaminaya miisaanka inta leeg buu leeyahay waxaan idinka rajaynayaa gobolka iyo degmadaba inaa sidoo iyo wasaaradda uu ka tirsan yahayba mar hadduu miisaanka leeyahay waxa weeyaan waxa taala duco inaanu jiif caaqilka dhammaantood u duceyno inaanu ku soo dhaweyno maamulka beeshiisa oo ballaaray sida la sheegay waxaan kaloo ku faraxsanahay sidoo halkan adeer Xuseen ka sheegay beesha Khayr Yunis iyo guud ahaanba beelaha Umar Jibriil sidoo u dhayihiin ee halkii doog galahay way degan yihiin oo xisbiga kulmi ayay dhamaantood taageersan yihiin kumana waxa weeye sidoo waad garanaysaa sidoo aha Ilaahay inankii soo khadarina ku fashilmi maayo isna halkii aabihi ee Daawud ciid daahir ayuu mari doonaa insha Allah khilaafaan dantiisi isaga danta qoyskiisa iyo danta qarankeenu marka ay is khilaafaan waxa laga rabaa in uu ka tanaasulo danta uu shakhsiga uu leeyahay isagu waxa la rabaa inuu ka tanaasulo danta qoyskiisa uu leeyahay inuu ka shaqeeyo danta qarankeena yahay chiefka cusub Ilaahay subxaanahu wa ta'aala horta ku sakhiro awoodan iyo shaqadan aad qabatay reerku wuxuu kaa sugayaa oo kaaga fadhiyaa inaad magacii hore iyo qaranimadii reerkan u lahaa weligii sidiisii aad u adkeysto wax u kordho mooyee waxba aanay wa nusqaamin Daawud oo aanu leenahay ahmiyad gaar ah horta u leedahay madax dhaqameedka iyo cuqaashu jamhuuriyadda Soomaaliland waa aasaaskii iyo salkii ay ku fadhiday anaguna waxay noo gobol ahaan sharaf iyo karaamo noo tahay ee chief aqilka maanta halka lagu caleema saarayo beesha Umar Jibriil aad iyo aad baan u soo dhaweeyna gobol ahaana waxay noo tahay sharaf cidda ugu horeysa isqaabilaysaana ay isqaabilayaan cuqaashuna waxa weeye waa xafiiska gobolka Ilaahay Rabbil Caalamiin haddii aa heerkii Khayr Yunis isu wada tagay oo ay caaqil wanaagsan isku soo raaceen oo soo galbiyeen oo halkan keeneen oo ay dhaxaltooyo waliba ka dhigan ay lahdeen inanka aabihii weeyaan nin macquulana keeneen garashana ku soo doorteen iyo diin iyo dadnimado weeye insha allahu ilaahay ha ku waafajiyo ilaahay talada ta wanaagsan ha kugu toosiyo ilaahay wixii xilaha kula soo gudboonaada ha kula qabto oo ha kugu gargaaro dadka halka isugu yimayow aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin
شيف عاقل خضر شيف عاقل داود سعيد او اسقنا غنانت كي مناسبه داسي كهادلي و خو الهي كبريه انو خيلكاسي الهي او فوديديو كنا استرو كل دي سومرا انيغانا خيلكا لي ساراي وحانا هين دليرا ان الهي لا قبطو او ايغو غوليهو او ايغو استرو انا فاتحه دي سومرا انت امر كان كغدبو ددكا انا وانو دعينيا دعاده وحانا غو دعينيا إن إلهي دنبيغينا دعفو كي والدكينا دعفو كي والدكينا دعفو دلوالالاو إسلام وقلوبتو إلهي سوچه ديان نقلنو أرغني ريكستار تيفي بربرا